meelaha habar jeclo ayaa loo qabtay 24 saacadood inay kaga baxaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland, iyadoo muxaafidkii hore ay si weyn uga xanaaqeen saddexda xisbi ee isku deegaanka iyo guushii ay u ballan qaadeen xisbiga Wadani oo ay ugu cimaamadeen madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro. iyadoo Giraanto halkaa maraysa ayaa madax dhaqameedkii ceelif weyn go'aamada ku gaadhay oo uu boqor buur madow hogaaminayaa waxa ay ka dabaaldegeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. dhinaca kale waxaa jira xubno xanaaqay markii madaxweyne Biix laga guuleystay kuwaasi oo qaatay calanka Soomaaliya. fanaaniintii halganka ugu adag la soo galay madaxweyne Biix iyo xisbigii kulmiyeena waxa ay sameeyeen arrin la yaab leh. warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa qodobadaasi. beelaha habar jeclo ayaa noqday mulkiilayaasha Soomaaliland dhinaca siyaasadda iyo dhinaca hogaaminta marka loo eego amase midnimada. waxa ay cayaareen door lama ilaawaana oo ay ku muujiyeen inay yihiin kuwa iyagu madaxtooyada fureheeda haya, ninka ay doonaanna u dhiibi karaan, kan ay doonaanna u diidi karaan. haba kale mabda'du wanaadaane maanta waxa ay la soo baxeen oo miiska saareen saddex xisbi oo isku deegaan ay yihiin saddexdooda guddoomiye oo wada habar jecla. intii ay Soomaaliland jirtay ama uu ka xana qaaday nidaamka dimuqraadiyaddu waa markii ugu horreysay ee tan oo kale ay dhacdo. beelaha habar awal oo markii hore ee jeegaantu ay sii jirtay aaminsanaa inay tahay derbi isaaq habar jeclo ayaa mowqifkoodii iyo go'aankoodu isbedelay markii ay furaha madaxtooyada ku wareejiyeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo haatan noqday madaxweynaha cusub ee Soomaaliland. waxaana ay sheegeen inay ka guragureysato habar jeclo magaalada Hargeysa maadaama uu suuqalooti ay tahay kana ahayn deegaan rasmi ah, balse tani ayay beelaha habar jeclo beeniyeen iyagoo la gardhiganaya walaalahooda uu ka soo jeeday madaxweynihii hore ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. ayaa waxa ay sheegeen sababta ay u wareejiyeen furaha madaxtooyada iyagoo ku tilmaamay inay tahay beesha habar awal oo aan cod ka soo raadsan haba yaraatee beelaha habar jeclo suldaankii deegaankan oo caleema saaray madaxweynaha haatan talada lagu wareejinayo ee Cabdiraxmaan Cirro. ismahadintii iyo ismacaashintii madaxweyne Biixi iyo inaanu cidna u baahnayn oo uu keliyaata dhallinyarada iyo dadka waayeelka ahi ay ku filan yihiin, madax dhaqameedkuna aanay ahayn kuwa masiirka iyo maqaamka siyaasadeed ee Soomaaliland miisaan weyn ku leh, ayaana keenay guuldarrada ay maanta martigelinaya. madax dhaqameedka beelaha habar jeclo oo madaxtooyada furiheedii ku wareejiyay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani si ballaadhan uga dabaaldegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland iyaga oo qowlkoodii oo rumoobay iyo sidii ay doonayeen oo ay wax waliba u qabsoomeen u sameynayay damaashaadka. inkasta oo ay dad tiro yar yihiin, waxaa jira xubno baraha bulshada caanka ah kuwaasi oo qaatay calanka Soomaaliya markii ay ogaadeen guusha xisbiga Wadani. tallaabadan ayaa dhinaca haatan guuleystay iyo kan laga guuleystayba ay sameeyeen, iyadoo mucaaradkuna ay hore ugu tallaabsadeen tan oo kale 2017-kii markii madaxweyne Biixi guuleystay, haatanna ay ku tallaabsadeen dhinaca mucaaradka noqonaya ee lagaga guuleystay madaxtinimada. tallaabada tan ayaa ah markeeda horeba mid khalad ah maadaama uu in xilka la hayo aan lagu ahayn Soomaalilander, hase yeeshee ay Soomaalilandnimadu tahay go'aan shacab oo sarreeya oo aanay cidina waxba ka bedeli karin, halka uu ku hoobanayaana ay tahay aqoonsi caalami ah oo ay Soomaaliland ku naaloto.